gudubka oo meesha maanaay in aan isku qarxiyo u imaado ana waxa wadtay boorso qarxa boorso iyo kamera oo loogu tirgeliyay wariyahan camal inaan meesha u soo galo asad iyo ninkii is qarxiyay waxay soo wadeen gaariga magaalada Soodeegan anagana waxaan la socday garaadana la socday raggii hotelka galay oo qumaysiinta ahaa marka magaalada habeenkii maan habeenkii soo qaaday ma suurtagalin markaa waa laaban waxa ku laaban adinna baadiyaha ku laaban waxa aadnay meesha la yiraahdo gindirshe gindirshe din waa tagnay waa soo barinay bacda soo laabanay asad iyo ninkii la yiraahdo ninkii is qarxiyay waxay soo aadeen soo wadeen gaariga qaraxa oo saaruftay garaad gaari oo noohadi asad darawalka ahaa iyo raggii qamasiinta ayaa aanaan ku jiro una soo waday waxaa imaanay meesha la yiraahdo ceelasha ceelasha markaa imaanay masaayid aan maanay masaayid oo duur ku tukanay masaayid markaa duur ku tukanay garaad buu yiri alaaba soo qaday yiri marka alaabtii aan soo qaatay marka bannaanka imaaday bannaanka markaa imaaday mootola oo farxaan yiraa igu wareeji farxaan wuu waday gurigiisa u geeyay marka gurigiisa ama habeenka bari marka shaqadii way dhacday marka habeenkii bay dhacday shaqadii shaqadii fil rosa shaqadii markay dhacday marka waxaa imaaday fiidkii aday xilli saddex saac camal waxaa imaaday asad iyo farxaan marka waxay ku dhaheen hotelka meesha waa la galay shaqada way socotaa marka inaad diyaar noqotaa laga rabaa xilliga lagu baahda aad diyaar ahaata anig maxaan ahaa baalkii gurubadka rabay inaan gala qaaba waxaan rabay inaan kusoo galo wariyahaan qaaba wari camalaan rabay inaan kusoo galo camera out wariyahaan camalaan rabay inaan kusoo galo meesha fil hotelka oo dhanka oo markii oo hotelka raggii ku jiraan gurmitaan gurmudka aan u imaadani gurmudka oo meesha imaanaya inaan isku qarxiyo u imaado ana waxaa wadtay boorso qaraxa boorso iyo kamera oo loogu tirgeliyay wariyahaan camal inaan meesha usoo galo saas mata maba suurtagalin marka farxaan aan bannaanka soo aaday magaalada soo aaday haddana nagu soo laabtay xilli laba saac camal ah hawdhaa marka wadooyinka dhan waa la xiray marka wadooyinka dhan waa la xiray meel la galo malahna oo joogii noogu dhahay marka marka shaqada fil rosa sidii u baaqatay aana ugu hara abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.